مجعي وأمين الشعبان آذن جيسف الله إلا أنكم عدير بريهان دنبه إذا أنك عبسانا يا ملها إلهي غفور الرحيم كموغي محشموا علي بنو عد الراع على صهر قاعد أنا كوك إيه لمبر كو تول كيغ أنا كفانا يا عد كالكم مفانا عد علي الأقوال لدهان كتنا شمار كان يرفانا حوغا مدوغ قاشو وقوري قاين قوري قاين إنا وحكت لقنو إيان أصو بحناي هدان هاي راع علي مجالا داس ودقن هاي كورنطا مالها بيانا مالها نولاش بنا آدم كان كورنطي بيوي كوحرنط مركان تاكسو قدبو قف والبوحو كو قلي أمالك نينك كو بوحي ولو بوحي نينك كو نسيانا والو نسيا ريحا مركان وحي كو فانا ساحن ساحن كو قد ساحن ساحن كو قد علي بنو أنك وحان أوغو قدي هاينا ninki meedkaado banaanka yaala soo qaado laba bari ay booran ku kor falaadayso ninki soo qaade anaga taariikh dheer bay horta noo taaganta ogaadeen ama soomaaliye cid ree aabahay cawdaaq xoogaa ayaga is yar xigsiinayaan waxay leeyihiin ninka waa nin cawdaaq ah laakiin ninka nin cawdaaq ma ahad tiriibka ninkan waa nin cowlihan ah ama ree cali ah taa ogaada horta gabdho kheyr allah siiya walaalahay baa meesha fadhiyaan waxaan rabaa taa inay ogaadaan micishmoo waxaan ku leenahay magaalada horta waa magaaladaadi kolley ani qoyska waxaan ka dhashay samaaki lagu leh two days isagoo museekeynaan banaanka yaalo dadkay ka soo qaadeen ku jiraani naf ima dambayso dowladan dowladan ahayn meel kuma ogi hadday soo gashan inay wax itari doonto ma ogi awal hore waan ka maqnaa sidaan ooga maqnaa baan ooga maqnaani dhexda la iskuma dhigaayo qabyaaladii cuqdadii iyo cuqda nafsiga way naga baxda annaga hadda ninkii wax noo taraa ninkayna ninkii hooyada in guursada waa aabahayn islaan ninkii guursada ilmaheeda aabo u ah dowladdi wax na siisa annaga dowladdayna ah baan cali gurow waxaan ku leeyahay dowladda maanta ma doogaasho joog ilaa samaaki horta aday kuu daaqahaysaa ani xalay waxaan ka soo hoyday samaaki one week baan samaaki ku maqnaa maadamta waan isogeen one week baan samaaki jiray maxaan soo xalinay oon soo ogaana arrinta say u jirto arrinta say u jirtana waan soo ogaada waswaas la'aan ka seexaadi xanjoolaha iyo dhamaajada dadka dhex seexani labadan bilooda soo horta annaga waay annagaa diyaar u ah kursigan annagay dan noo haysa keligaa dan kuuma hayso adi waad iska noqoni nairobidaadi iyo meelahaadi baad iska aad ilmahaadaana biil waad u heli dad bay ilmahooda iyo xoolahooda booranta cuni haysaa dadkaasay dan haysaa waa cowdaaq iyo cowlihan hadday wax fahmaayiin waa reeshawaay weli dadka kale bilaashaa iskugu soo darinbo reeshawaay dan ha qabsadaan hataa kuwooda magaalada jooga meeshan joogaan walow cowdaaq walow cowlihan ma kala dhahayani reeshawaay dan qabsada maanta dooga aad dooqaysiin cooska aad daaqaysiin ninkii idin daaje waa ka meesha fadhiyo kursi buun u baahan xabadda kuuraha waay waxa la isku dilaya qorigaada waa xabadda kuuraha xabadda kuuraha cali bunow ha la siiyo oon maalin ahayn oon laba ahayn oon hadda lahayn ani diyaar waxaan u ahay labada bilood ilmahayga waan soo daranyay inaan socdaan diyaar u ah habeen imaanin aan seexanin ma igu raacsatiin mise iguma raacsanidiin meeshimu asaasan kule asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وكما تطوستي وليما تطوستي.